تلفون كاسي توسا وكتيرا أحمد يوسف قراد وكمد أه قربجوغا ديغانادا صول السناقي عين أي إمارات كعربتا إن أحمد سود وغهرين سيديبا دو أركتا أذيق إيو تاليادا إن هذا الكي قراد شامع قراد علي قصاب صنا ديديتان كهشيسكي علي خليفي سومالي لان. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد محمد المشكور وانكو السلام يا نبرق علي هذه هي دمان ورباهين تكاهو القشو قولة السنة دي عين وحنقول السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي مركان كتشو أبو سلاء شاين عذر كنتي باغ وحنو دقيت سنان وحن دقيت حالي كنتي قراتام عقراب علي بعضي سائل إن شخصيا أنا جاي إيمان شالي ده بنسول وين وأنا وحنا جرعت كل جاي إن هالكي أي كوه بوناي بود جاي إن إنت استو حاجة عن الدسلين حيوة ونوسر هاجي وإن حقيقي بي إن وحياة هاي مرحلة إن جرعت كو إن موقف كي سائل وكغات موقف سبب سوا وحني دوي سك عداين oo waynu wada arkiinay ilaa iyo maalintii aynaba ugu horeysa inta waa la qeylinayay ismadu waa qeylinayeen ningarbuurku waa qeylinayay odayaashii G11 ka ayna waa qeylinayeen intaas oo dhan ninna dhag jaraq looma siin waliba waxaa loogu darayay jaarifooyin iyo mataqaanay leegado wax kalena ma aha in la xusuusto waa ahayd إن تبراسي خلدنت هاي موضع علي كسعوه الحمد لله رب العالمين محضة وحضينا قدوه راضو باغا قراتك وانسودو إلينا وانوهم بلينينا قراتك وحانو لينا الجساط والله خير الجزاء تامر كان كبدو وراح تغيرا المتاقنة باغا قراتك وحان راينا نسو بدو حلبو انتي اوعه إنان باغا الكنوغو تشيريو بالبحنتيك waxaan filayaa in hadda maxaladda loo soo gudbiyo cusub in jawi cusub la galay dulbaantay kulli waxaan filayaa in waxaan kala kama dhamaato waxa la isugu imanayaa shir hadii Ilaahay idmo shirkaas waxaan ka digayaa anigu shakhsiyan in loo dooceeyo in qaas ama cid khaas ay isku dhigay gacanta ku qabato binaadanku demar waa khaldami karaa lana waa khaldami karaa waxaan filayaa wixii ina soo maray ee qaadadka faraha badan ah ee taraakumka ahaa inaynu ka barano casharro ma aha anuu tan ka hadlayaa taleex oo kaliya taleex deeyab qalaha uu qalad baa ka dhacay laakiin qaladaadku uu ku horreeyay dulbaanta in badan bushiray dadku aan maamulba samaysan baynu maamulba aan ku samaysanay inta waxaa jiray khilaafaadkan anigu waxaan u tirinayaa shir kasta waxaa ku jiray gacmo-gacmayn baa ku jiray iyo mataqaanay in cid gaari si gooniye wax isu bido oo ay matala habaadiso shirka waxaan aad cod dheer ku soo jeedinayaa shirka ay la isugu yiman doono shirka in aan cid gaarihi ama mataqaanay koox gaarihi ayan isbidin gacantana ayan ku qaban uu noqo shir dhulbahantoo dhiga u siman yahay halkaa markaas si cadoyaan leh dhulbahantoo dhiga u siman yahay dulbahante waa hal family hal qoys baynu nahay ma kala maarano doon baynu wada saarannahay waa isku khasbannahay anigu ma ahna shakhsiyan dad reer gaar waxmu noqon karaa inta kale waxmu noqon karto ama qayb wax noqon karta waxaynu wax ku wada noqon karnaa dhamaantii waxa weyn waa midnimadeena waa wada jirkeena waa inuu waa is afgaranna saadina waxmu noqon karnaa taana sideeba inu xaqiiqi karna waxaynu xaqiiqi karnaa ilaahay subxaanahu watacaala dhulbahante markaa inuu nahay iyo qoys kasto taradiisa isaga lagu ixtiraamo oo loo daayo ergada shirka ka qayb gelaysa waa inay reerka ka timaadaa reer kidisa isagu u madax banaanaa uu keensadaa baharsa waa inay keensantaa barkada waa inuu keensadaa ugaadhiyaha waa inuu keensadaa
خير عبد وينو كان سبع حسن وقاس وينو كان سبع حامد وقاس وينو غير كستوائن لغور قليا إرقدي شركة إذن كذيب قلي لهيد كان قاب كاها الدين الأمر أنه وحنس لها وقاب حلالة وح أبق أو إسترون أو أن يسخو أفقرنا أي كسو بحكرة شركة حديث اللي سهون بالليو أو سيدي بعيد شرتي إنت مالها مغاير لسكو قصتو مغاير بورسوي المرايكان إيو كنالا لقرسو قادو إيو داد أما قوي تاعمع waxaa ku jiraa halkeedii waxaan ka digaya oo aan mar labaad ku celinaya oo adbeer aan ku celinaya war dadka loo daayo irgooyinkooda iyagu wax soo fasheen feer waliba irgidiisa isuma la yimaado aan isugu nimaadno shirka isagoo reer waliba uqaashiisi iyo garboodkiisi oo riyaashiisi wata halkaas aynu ku wada hadlaynaa halkaas ayaynu wax aynu leenahay oo sax ah oo aynu wada ilaashano oo hareeraha ka dhigaynaa ay ka soo bixi karaan madda ay soo in italiis la iska qorto oo wax la iska magacyo la iska qorto iyada reer hebelmay taas oo ka yimid reer hebelmay taas oo ma taqaan dusha wax la iska keeno taa waxaanu leenahay khibrad baynu u leenahay waay arag baynu u nahay waxna waa tirin ugu socon waayeen aan ka gudubno filimkaas uu dhamaaday uu gubtay in magacyo dad la iska qorto reer waliba irgadiisa la yimaado وغاش صحتي ما ضل لان اودانك صح هي لان ابن اي ماده شنو حصلوا حاسه هي وحن ان وانين شخصي قوي ان جروب كانوا وطانا ورجع ان كو شيغيو ادك او خلدي markii horaba waa dad magacyaara waa brandown la iska qortay waxa noqday maalintii dhawayto uu joogay meesha meel argeysa ay wada hadlayay ya si foroton iyo uu digaysanay codsi laga doonayso ka u lahaa ee ragga meesha jooga ahayn reerka turbanta ah ba wa kamid u lahaa isagoo marka isu dhigaya sawir u baahantay waan ka hadir ka digayo waxa weeye in aan khaliif waa shakhsi naftiisu buu mutaraacidna ma mato horana garaadada u baahantay oo sheegeen haddana alxamdulillaah in xalayna garaad jaamac garaad cali uu sheegay inuu iski yaa uu yahay shakhsi isagoo baan ee naftiisu ma talo soo dhaato ku bidin anagu waxaan aaminsanahay cali khaliif inaan lagu habsaanin inuu lamid yahay raggaa dhul baxantay ee Hargeysa hore u joogun buulimka isagoo kooxdan wataaba waan isagu wataa ma jiro qabiil wataa ma jiro group buu wataa isagu leeyahay oo isaga u shaqeeya oo maqaarba maalin ay ka hadhayeen hadda inuu niman yaro kooban baa ku soo aray marka cali waqti dambeyn la iskaga lugayaa inaad arku ma harin aad iyo aad olmaasantahay aad baa.